الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه ثم ما بعد وسورة البقرة بلو قيدي بين مرينا إن شاء الله تينا بلا بوحين بلا رجل لهين حاجة تفاصيل تدتكوا كالدوينهين قفوا اسكبلو marka wuxuu u baahan yahay tafasiirta kooban sida safatu tafasiir mukhtasar ibn kathir iyo tafsiirul jalalayn aysaru tafasiir kutubta kooban marka erayada uu u soo ururinayo qofka ama u sharxaysa qofka daalibka nahwaha yaqaan isagu waa ka faa'iideysan kara jumalka iyo fathul qadir ka iyo kutubtaas intubana waa yaalana waa heli karaa waa filaya كل آدابته وحا كميدا إن درسك قفك ولك هاشادو عدي وغا أقوان رون ووقتي وكعليا وصمييو وقتي غاسو قفك وصوفا إذي سنييو وحي وكلا إلا وي أما وقران واي كعلي انتشوغ الله يقانا مرة عشادة مراجعة وحي لقران وايو قرال بايدن كسوقوري si habeenka arbacada kala aynu marka u sheegno wixii deed dalabadu ay u yar baahdaan in loo iftiimiyo inta waxa si weheliya uu deed darisku ama quraanka kariimka in la noolaado waa hayaatul qulub waa qalbiga lagu nooleynaya oo qofku hawlihi iyo acmaashi maalintii uu ku jiray iyo tacabki ayaa uu ku dhaqlaqaya amma uu ku cilay ku culayaa ku cidaadaya sida daraadeed haddii qofku waayo daris uu qaato 24 ka saacadood waxa laga yaabaa inuu shaydaanku la durko waxaynu uga jeednaa tafsiirka inuu fahmayno waxa si weheliya ku dhaqankii iyo inaynu maaratay ruuxda ku qaboojino suuratul baqara waxaynu horeysiin doonaa insha Allah suuradan أحاديث كصائر وري فضل غيره أو صورة دني فضل غيره هذا إنه على عطينا يو إنه فسر يا تاسوا إنه كل قرن كرا إنه ميسان كوينه صورة دني هذا هي مهمة دينه حقا بينه يروض الدنيا سقف وقيمة يو قيمة هي مضنت هاي صورة البقرة يكفى إذا سجدا حديث صحيح مسلم كصغنا أبي هريرة ورينا يو نبي جحود عليه الصلاة والسلام لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة يفر منه الشيطان على معنى الحديث كريه نحبالها كدقنا وحكو آخر ذا سورة البقرة كريه سورة البقرة لقو آخر يو الشيطان كو كعر إنك روحي ندون إنا وين الشيطان كو نقعر ملايكتنا ويتمادا سلين أرك دورنو شيطان كروك عرّا ميل ملاك يمين النحريس باتالا ميل شيطان يمين بلايا تالا نبي عليه الصلاة والسلام حديث كلاو صحيحة وحا وكوري وإسلام مسلم كسوغان قرآن كآخرية ما لنت قيامة هو إيمان إياه إساق أو إرقين إياه قفكي إهل كوها أما كنق بيشري ما لنت قيامة ولما وحا آخرية دان الزهراوين لابد بلعنا بضن قروح بضن قيمها له وسورة آل عمران هي سورة البقرة ما لنت قيامها وإيمانا يعني لابد سورة ضيقة قرآن كوه رأي الضرورة وكلاه وحيودو ذي ينقفك أخري شري كو عبادي سن شري اقرأ البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البضلة ولما سورة البقرة من نبي وقارو سيدر دار مؤخريب قاد الشديدة أو أكو عل علين تيدي بس الشديدة وبركو كتجد يدنا ومرجو سحر لا ياش ولا مكرا سيد النبي وعدي عليه الصلاة والسلام حديث كرو الباني وحسن كنت الماما يا صحيح ابن حبان كسوغان وحو النبي قول عليه الصلاة والسلام إن لكل شيء سلاما والسلام القرآن سورة البقرة شيء ولا بوح الله كرس geelo weynaga aragnaa kurs buu leeyahay dadku aad u daneeyaa macaankiisa wanaagiisa quraanka kurskiisa
وسورة البقرة قفك سورة البقرة هبين أخرية قرقي سكو أخرية لم يدخل الشيطان بيته ثلاث ليال قرقي سا الشيطان كمسو قليو سد حبيب نبي سدح هذا نكو علي هذا نكو علي ولي قابا وضم فإذا إنك سورة ده كم التهاي حديث كلاي بن مسعود ورين أيوه ويستغن بخاري كسوغن نبي قول عليه الصلاة والسلام قفك أخرية لبدا آيادو ده قدام بي سورة البقرة آمن الرسول لقب لابو هبين أخرية كفتاه ويكف لين مرحيك قف لين نبي قول مفسرين عليه الصلاة والسلام وحيك قف لين شيطان كذا كقف لين سدهر باء وصح حسين نبي قول وحاول ماذا قاركودنا أي لين ورد جه هبين كباب يقف لنا يعني هي قيام الليل كي سورتنا يدا نبي عمر كوكو الرمي عليه الصلاة والسلام حديث كراس صحيحة وحول قف كأخرية آية كرسي ذا صلاة والباء قداش يدا ما حق الدم كأخرية جنة ذا وح كهر شوقة أوني نورينتو مركو رينتو هريب وجنة ذا كجلاية بخاري وح كوسو جن أو عطينا يا حديث كاسي حديث كأو سيد بن حضير ورنا يا رضي الله عنه إنه نبي قلت المامي صوردا مرك الله أخري أيو إنه نحريس لهينا سود دقيس ملايكتنا سود دقيس أو دقيس نيسو أخرين تيدا حديث كوا صحيح وي وسيد بن حضير با ورنا يا وحول هبين هبين هذا كاملة أنا قوا عبادي سنية إنه كيقي يرايا يحيانا وأكهر دو أيان سورة البقرة أخرية مركاني يرى أخرية فرس أكتر إذا كحرنا فرس كيجي أيان لقاقة وريجي وين يرى توشي هذا لو أن كحر اليوم وريجي يحب وريجي ونق لقاقة يا سدي واحد إذا يأكله مرصد حاد بن كحر اليوم مركو لقاقة يوم سرادي كبحيبو الكاسان كتوشي حق سران يجاو حنارك نقول كيا وضع إفتيمية ضرورة تريجي إفتيمية أي كم وقنايا نبي قالوا شيئا عليه الصلاة والسلام وحو الرسول كنا إيه شيئا إلي أهايان وحاو أركايا الضرورة هاي إفتين كاس ملايك تيلاه مركا داد كسي وذي الهيد والله أركي لها الصباح دي ملايك يدو داد كبا أمو قنيس أركا ملايك دي نحريست بصورة البقرة هالك لقو أخرى أيو أيا أي كسو ودقى ساسدو نبي قعدية عليه الصلاة والسلام حديث كلو حسن ترمذي وكو تلمام أيو ابن حبان يخو زي من الصحيح هذا يكون صارين وحوشي جاء صورة قفك يقال إنه مدح نقنية أما هرمود مدح تني ماذا وحيابها سيفي قال لهم مطيستو أيا وكم بدي هاي صورة البقرة إنه قفك يقال أما حفظ السي هيبة علب أم باب حين الرسول صلى الله عليه وسلم دول لماذا أما كوح سريعة مركا وور ورئيستو نولي بين تو القرآن يقال أبو ويدي انت سنة قامة انت سنة قامة نين دل يرابا وحول انت انا وانا قامة سورة البقرة وانا قامة مركا رسولك وحول صلى الله عليه وسلم ما سورة البقرة تقامة لقاتي انت اميره هذا عرك كم ملاحه لقاتي بول رسولك صلى الله عليه وسلم مركا تاسنا وحونا التلمام يساوم قيمها ولي هاي قفك سورة يا قامة فاذهب فانت اميرهم برسولك حديثك السديدات وحاو شيغي سورة داني وحايا هايد أفكار شوين أو قلوب تا مؤمنين تلقو ديريو مارك حالاتو أتكاتو يا أفكار شا عجيبه نبي أصحاب تي سكرد حيسي دي هايد هالك إنقو عينو كان إلهنا طلاي دي أصحاب تي رسول كاي سورة داني حديث كوا صحيح وي أحمد إيو بيهاقي إيو مسلم بوا كسو غي هاي كسو لفظي أولي هاي إمام أحمد رحمه الله مالنتي حنين أصحابته أي شبان نبي عليه الصلاة والسلام وحو الله الضي عباس بن عبد المطلب أذير كيه وحو عباس ودواء رقي يا عيويان حال أولانا يا أصحاب السمرة يا أصحاب سورة البقرة ساسال لغو يريا وارقل ذي قيتك نبي كله شيء وحقاوه يا عدي إذ يبايعونك تحت الشجرة وما لنتي أتكيدة سندي اللحاد حذيبية الشيس كي لغو قلي مسلمين تو أي نبي قعان قادين إن وحي وأمر رأي يلانو ما كلا قلقو إلا دي مشلو ديار قروب الشيس كان رقي قلي حقاو يعي ويا أصحاب سورة البقرة
baqara ragii yaqaanay ama ehelkaba u ahaa ee loogu talagalay inay ku dhaqmaan xaggay qabteen. Waxaana weeyaan waa suuradda sida cajiibka u soo bandhigta jihaadka. ninkii axkaamta jihaadka ku yaqaanay ee baqara sida jihaadka uga waranto xagguu maray. sidoo kale Khaalid ibn Waliid markii uu colka horkacayay la dagaalamayay ninkii nebinimada sheegtay ee la odhan jiray Musaylimatul Kadhaab yowmal yamaama, saxaabtii iyo muslimiintii halkaa maray aad baa loo laayay. markii dambe dib loo abaabulayay isaguna yeedhmadaasoo kale ayaa uu ku baaqay oo ugu yeedhay. ansaartii iyo muhaajiriintii baa waxay isugu yeedhayaan yaa asxaaba suurati albaqara xataa fataxa allahu calayn, yeedhmadaasaa oo inaga halka aynu tolaaya ka nidhaano iyaga tolaayadu yaa asxaaba suurati albaqara bay ahayd. waa la soo noqday labada jeerba. markaa nabigu cabaas idi yeedh iyo markuu yidhi khaalidi ee haloo yeedha colkada, labada jeerba waxay u soo laabteen si cajiib ah oo degdeg ah oo u jawaabeen. waxa uu lahaa imaamka la yidhaah Khaalid bin Macdaan, suuraddan wuxuu ku magacaabi jiray Fustaanul Qur'aan, waa taambuugga qur'aanka. qur'aanka oo dhan bay ku dulqotantaa, waxay ka hadlayso qur'aanka oo dhan wuxuu ka hadlaya weeye, waa barakadeeda iyo weynaanteeda iyo axkaamteeda aad u badan daraaddeed. waxa uu soo naqilaa ama xusaa imaamu Malik raximahullah kitaabkiisa Muwadaa Cabdillaah ibn Cumar inuu baranayay suuraddan iyo fiqigeeda iyo axkaamteeda 8 sannadood. riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inkastoo Maaliga aanay ku sugnayn taariikhda Cumar, 12 sannadood buu baqara dul fadhiyay. haddaad adigu faas tahay ood hore u soo fadhido oo doonaysa bil ama laba inaad kaga gudubto ama aad leedahay warmu inaga bilaabo ordhaca intuu iska daayo sheekh Cumar bin Khadaab, 12 sannadood suuraddan dul fadhiyaa fiqigeeda iyo faahfaahinteeda iyo dhuuxideeda. inankiisiina waxa uu dul fadhiyay Cabdillaah ibn Cumar 8 sannadood. labadoodana waxay ka mid ahaayeen asxaabta ugu badan xagga cilmiga qur'aanka iyo sunnadaba aad u yaqaan. marka waxay nooga baahan tahay faham iyo dhugasho badan oo aad iyo aad qofka muslimka ahi ugu dadaalo. suuraddan waxay leedahay khasaais iyo waxyaaba ay suuradaha kale kala gooni tahay. waxa kowka ah waa adwal suura fil qur'aan, suuradda qur'aanka ugu dheer weyn. marka la isu geeyo saynu ogsoonahay oo dee waa 2 jisiyo dheeraad ama 5 xisbi wax ku dhoweeye. suuraddu waxa ku jirta aayadda ugu dheer aayadaha qur'aanka oo safxad ama hal bog ah, aayatu dayn. suuradda waxa ku jirto kale sida uu yidhaahdo Ibnu Kathiir raximahullah, waa suuradda ugu axkaam badan. axkaamta waynu xusi doonaaye qofka muslimka ay u baahan yahay ama mujtamaca muslimka ama adduunyadu waa u baahan tahay qawaaniintii nidaamka. suuradda koobsantay ee ugu badan weeye weliba aayadaha axkaamta ka warrama. marka waxa uu leeyahay waxa ku jira 1000 xukmin wa 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 khabar, 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xukum iyo 1000 khabar. waa raggii dhuuxay u dhaba galayba saa uga soo waramay suuradda. saynu soo arkaynay waxa ku sugan suuradda aayaddii aynu imika soo marayna aamana rasuul ilaa inta labada aayadood u dambeeya oo ah dheedheeraad uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo inay qofka ku filan yihiin. waxaa ku jirta suuradda aayaddii ugu dambeysay ee qur-aanka kariimka ah soo degtay, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila allah aakhiru aaya nazalat min alqur'aan, waa sida qowlka raajixa fii culuubi alqur'aan marka la eego. suuraddu magacyo dhowray leedahay. suuratu albaqara waa suura alatii dhukira fiiha qisatu albaqara, qisadii saca ayaa lagu dhex sheegay. sanaamu alqur'aanna waa la yidhaah, dirwatu alqur'aanna waa la yidhaahdaa, magacyadeeday ka mid yihiin kuwaas. xadiidka taana caddeeyey aayadaheedu waa 286 aayadood. kelmadaha suuraddu ku jira ee aayaadkaasi ay ka kooban yihiin waa 6,122 kelmadood, xarfuhuna waa 25,613 xaraf. rag baa sidaa xafiduu fi suduuri wa fi suduur, qur-aanka saasaa laabtana loogu hayaa kitaabkana loogu hayaa la ilaashanaya. marka mid kastoo gaali hadduu yimaado doonaa inuu wax ka bedelo ee xarfiyaaba raggan u tirsanba
wax la bedeli karaaba ma jiro. Marka haddii aad ku dhufato toban ama sifir ku darto shan iyo labaatan kaaku, dee waxay noqonaysaa laba boqol iyo konton kun lix kun iyo boqol iyo soddon ajri ayaad leedahay. Laba boqol iyo konton kun iyo siyaada ajri baad leedahay haddaad hal mar dhammayso. Waxaana laga yaabaa qofku saacad inuu ku dhammayn karo hadduu suuraddan akhriyo. Marka suuraddan intaasoo dhan baad ku helaysa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a sidaynu soo arkaynay deynu aynay sixirka ka tahay wiqaayo iyo cilaaj labadaba. Sixirka iyo shaydaanka wiqaayo way ka tahay oo ilaahay baa kaaga difaacaya oo culimada cilaajku sida saxdaa wax u daweeyaa. waxyaabaha culayska ku saaraan sixirka iyo jinka iyo isha suuratul baqara kow ka ah ee nabiga caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka cilaaj way tahay oo qofkii waxyaabahaas cudurada ruuxdu ay soo gaadhaan waa lagu daaweeyaa, ka hortagiina waa saas oo kale waa loo isticmaalaa. sidaa daraaddeed bay habboonta guriga in lagu akhriyo, siiba arooska, guriga cusub, xaafadaha. qofku hadduu kari kari waayo inuu akhriyana waa inuu cajalada ku ridaayo ay iska salaadaata cajaladu, siiba waqtiyada la aamusan yahay iyo habeenkii marka la seexdo. waxyaabaha la daa'ifkeeda waxaa ka mid ah suuradda bartamaheeda waxa ku beegan ama dhexdhexaadkeeda aayadda ka warramaysa muslimka dhexdhexaadkiisa. wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. ummaddani waa ummad dhexdhexaadaho, ummadaha gaabiyeyna kuma jirto, kuwa xadgudbayna kuma jirto. aayaddaa dhexdhexaadka sheegaysaa dhexdhexaadkeeda ku beegan boqol iyo laba iyo afartan meelahaasay noqonaysaa, dee kalabarkuna saddex iyo afartan meelahaasaa buu haaba. intaa haddii aynu kaga soo gudubno suuraddu khasaa'iskeeda iyo fadligeeda muxtawayaadkeeda aynu wax ka taaban lahay ama waxyaabaha ay suuratul baqara koobsatay, suuraddani waxay koobsatay sharciga dadku ay u baahan yihiin intay adduunyadan joogaan, aanay ka maarmi karaynin, waajibna ku ah, daruurina u ah, baahidooduba ay ku xidhantay, sida caqiidada, caqiida wanaagsan, cibaado wanaagsan, cuud xalaala ama xoolo wanaagsan oo qofkii uu isticmaalo u dhaqdo, iyo qoys wanaagsan, iyo akhlaaq wanaagsan, iyo siyaasad wanaagsan, iyo xoog milatari oo wanaagsan. intaasoo dhan bay ka warramaysa. marka waxay aad ugu baxday suuraddu nidaamka aynu soo sheegnay oo si mufasala ay uga soo bandhigi doonto guud ahaanna marka la ysku celceliyo waa caqiidada noocyadeedii kala duwanaayo noloshii addoomaha ilaahay uu farayo inay cibaado ka wada dhigaan dhinac walba intaa aynu soo sheegnay. markaa suuraddu waxyaabahay soo bandhigtay bay ka mid tahay nidaamka caqaa'idka, cibaadaadka, mucaamalaadka, akhlaaqda, arrimaha qoyska siiba ood arki doonto, furriinkii iyo cadadbixii iyo ilmihii la jaqsiinaya iyo xuquuqa sawjiya dadka la guursan kara iyo dadkaan la guursan karin. suuraddu waxay aada uga warrantay taariikhdii bani aadamkani uu ka soo bilaabmay, inaanu iska abuurmin, daayeerna ka imanin sida gaaladu ay ku doodaan, laakiin ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala xikmadda uga jeeday. marka waa inaga arki doonaa nebi aadam oo ilaahay abuuray oo abuurkiisana malaa'igta uu sii ogeysiiyey iyo khaliifada laga dhigay. waa suuraddu waxay tilmaamaysaa inta ifkan la joogay in dagaal lagu jirayo, dee ibliis baaba taaganba oo aabbaheen weerar ku qaaday. marka ha isdhiganin, ninkii isaga ahaa aabbihii noogu weynaa dagaalka la galee xaasidee ku kibray weli wuu taagan yahay isaga iyo faraciis. suuraddu waxay ka warrantay soo bandhigtay waxaan la yidhaahdaa adduunyadu waxa loo qofku u baahan yahay inuu khibrad helo waayo aragnimo hore oo dadka qaarkood ay soo mareen. maxaa nolosha laga ilaalinayaa, maxaase nolosha intaa la qaadanayo lagu dadaalayaa, labadaaba waxa kaa sixi kara maadigii oo lagu sharxo. sidaa daraaddeed shayga la yidhaahdo taariikhda, waxaa la yidhaahdaa taariikhdu wax sahlan maaha. taariikhda hore waxaa lagu saxaa mustaqbalka, waxaa la yidhaahdaa taariikhu mir'aat almustaqbalu mir'aat almaadi mir'aatu lmustaqbal, waqtiga hore tegay waa muraayadda waqtiga soo socda. marka aad buu qur-aanku uga warramaa taariikhda. suuraddani waa suuradda ugu badan ee ka warramaysa taariikhda reer banu israa'iil ama nimanka yuhuudda la yidhaahdo. alyahuudu fi lqur'aan, yuhuuddu muuqaalkay leeyihiin
quraanka dhexdiis suuradda ugu cajiibsana soo bandhigaysa weeye yuhuudda aada arkaysa taariikhdooda aynu ahayna maantana aynu arkayno adduunyadu khadiyaanka ka taagan tahay suuraddaasaad sawirkooda ka arki karaysa weliba wax cajiiba iyagoo kuwii taariikhdan lahaa ay tageen ayaa markuu ilaahay la hadlayo kuwii nebi maxamed waqtigiisii joogay buu la hadlayay iyagoo tallaabooyin waxyaabaha laga waramayaana wixii hore ay yihiin leanna mar walba yuhuuddu way wada socdaan kuwii hore iyo kuwii dambe marka khatarta ay leeyihiin iyo ceebahooda in lagu baraarugo iyo in la iska ilaaliyo awgeed suuraddu aad bay uga warantay saddex meelood oo meel wax ka badan suuradda ayaa soo bandhigay laga bilaabaya bani israa'iil adkuruu nicmatii allatii ancamtu calayk ilaa laga gaadho waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahum ilaa halkaa laga gaadho intaa qisadoodaa soconaysa suuraddu waxaynu arki doonaa qisooyin bay xagga dambe kusoo bandhigaysaa ilaa afar shan qiso oo iyaguna dhammaantood tilmaamaya awoodda ilaahay iyo inuu ilaahay aakhiro dadka soo noolaynayo dad badani noloshaa aakhiro iyo diidmada aakhiro diideen daliilkii sugayay aakhiro iyo jiritaankeeda dhowr qiso soo bandhigaya qisadii nebi ibraahim iyo xayawaankii ilaahay uu noolaynaya markaa dee ilaahay isha u saaray qisadii cusayr taaluut iyo qisadiisa qisaskaasoo dhammina xikmaddaasay xambaarsanyihin dhaqaalaha bani aadamku wax soo saarkiisa siduu soo saari karaa inuu xalaal noqdo oo ribada ka ilaaliyo iyo wixii uu haystay meelaha ugu fiican ee uu ku bixin karo iyo aadaabta uu ku bixin karo iyo wixii la kala amahanay heshiisyadii la gelayay ballamaha laga bilaabo aayadaha infaaq iyo deeqda ka waramaya aayaatu riba aayaatu dayn intaasoo dhami dhaqaalaha saxan ayay suuradda ka warami doonaan muuminiinta ama awliyada ilaahay ammaanta leh iyo astaamahooda qaaliga ah iyo inaynu ka mid noqono laynagu dhiiri gelinayo iyo inuu ilaahay towbaddiisa diyaar inoola yahay labada aayadooda u dambeeya ayaa ka warami doona adduunkan lagu waari maayo warun baa ka hadhaye inaynu iska diyaar garoono mid aakhiro la yidhaa iyo qiyaamana u dambeeyo ayaa ilaahay xusi doonaa wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah marnaba qiyaamaha la ilaawin xalla waxa aynu islaba rogaynaynu soconaynaynu dhisaynaynu dhaqayno waxa ka dambeeya un su-aal iyo xisaab suuraddu arrimaha ay soo bandhigtay kuwaas weeye tafsiirkeeduna halkaas inooga sii socon doonaa insha allah wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد وحويان سورة البقرة بلوغيدي بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى إلهي با وحور ألف لام ميم الله أعلم بمراده بذلك إلهي با قرنية إلهي معناه وجهه ذلك الكتاب كتاب كان إساقاه أين هينه لا ريب فيه شك كما جرو انه حق يحي يا انه الهي حقيسه كيمد هدى للمتقين ددك الله رميه هارون بو يحي سدا صار رب سبحانه وتعالى وكبلاده الف لام ميم معنى يال دور علماء صارين معناها سو غد بيار انه هو ويه ان لغا دغه ان اما هو نو يحي قران كقيبته متشابهه معناه هذا الهي وقرنيا ولو ما يعلم تاويله إلا الله waxyaabuhu taagan yahayna waxa kamida inuu muujinayo quraankan inuu yahay mucjis mucjis macnihiisu waxa weeye mid daabad ku ah oo dadku aanay la iman karin oo aanay keeni karin kitaabkan idin hor yaalla ee diidantihiin weliba carabtii waa mid ka kooban erayadii ama luqadii aad taqaaneen haddana xarfaha macnahooda ma garanaysaan arrintaas waxay tusinaysaa inuu mucjis yahay oo mid aan la keeni karayno bani aadam aanu keeni karayni weeye waxyaabaha sii muujinaya waxaa ka mid a bay leeyihin culimmadu sida badan xarfahaas waa sida qaalibka ahi markay suuradda usoo horeeyaan qur-aanku kolkiiba ilaahay ka waramaa sida halkan badalika alkitaabu laa rayba fiihi ilaahay wuli kitaabkan isaga waa kan aynu hayno kitaab bimacnaa mid maktuuba weeye oo waa qoran yahay halkuu ku qoran yahay lawxul maxfuudku ku qoran yahay oo wuxuu ku qoran yahay xaashiyaha iyo kutubta ay hayaan malaa'igta ilaahay
oo wuxuu ku qoran yahay kitaabkan aynu hayno saddexda meeloodba waa ku qoran yahay isagoo isu markhaati furayo aan iska hor jeedin dalika alkitaabu laa rayba fiih kitaabkaa isaga ahi dalika waa eray lagu tilmaamo waxa fog hadda kitaabkuna wuu ina hor yaalla macnaheedu ma aha inuu meel fog yaallo laakiin waa in martabadiisu sarrayso qur-aanka darajadiisa ayaa sarrayso ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa subxaana wa tacaala liyudhirahu cala addiini kulli diimaha kaleo dhan buu ilaahay doonaya inuu ka sarraysiiyo innaguna waa inaynu ka sarraysiinaa waynu kitaabkaa weyneynay sidaa ilaahay soo dejiyey ba uu u weyneeyey nabiyunaa muxamed wasaxaaba ridwaanullaahi calayhim iyaguna ay u weyneynayeen kitaabkan isaga ah faa'iidooyinkiisi baa ilaahay uu noo sheego wuxuu tilmaamay kitaabku dad badani haba dureen qaar badani haba ceebeeyeen ha caayeen shaki kuma jiro laa rayba fiih marka ku xisaabtan ma laha dad badan oo ka shakiyey ama yidhi bani aadan baa samaystay shakigoodaan ku xisaabtan lahayn sidaa daraaddeed baa ilaahay uuhi shakiba ma laha inuu xaq yahay kitaabka faa'iidooyinkiisii waxa weeye hudan lilmuttaqiin dadka alla rumeeya ilaahay ka cabsanaya hanuun buu yahay hanuun ayuu yahay marka kitaabkani waa kitaabulhidaaya kitaab saynisna maaha kitaab su-aal oo dadka lagu dawarsadana ma aha ama geerida un lagu akhriyo kitaab la yska dhundhunkado oo halkaa la dhigana ma aha kitaabku faa'iidooyin badan uu leeyahay intaaba waa leeyahay iyo caafimaadkii iyo in horeyn usoo sheegnay laakiin ta laga hadlaya waxa weeye ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu nolosha bani aadamka saxo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa taasuu ilaahay ugu talagalay dhinac kasta dhaqanka ka hanuunka badan buu ku hagayaa waxaynu soo arkaynay suuratu lfaatixa ihdina siraad almustaqiim halkana hudan lilmuttaqiin halka dambena ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waa labadan beyja koobkoobana iska horjeeda ayaa erayga hanuunku saddex jeer uu ku soo noqday marka hidaayadaas waa hidaayatu lirshaad wa hidaayatu tawfiiq labadaba hidaayatu lirshaad waxa weeyaan kitaabkaa tusinayo waa hanuunka macnaha waa hanuun qofkii lagu hanuuninayo la tusinayo jidkii kitaabku wuu tusinayaa rasuulkuna wuu tusinayaa qofkii khayr wadaana wuu tusinayaa hidaayada waafajintana ilaahay baa iska leh dad badanoo laguma dadaalay in la hanuuno ayaan haddana hanuunayn marka taasi waxa weeye waafajinteeda ilaahay baa iska leh inuu kitaabku kitaab hanuun yahay isagaa miisaanka saaray dadkana jeclaysiiyo ku abaabulay hanuunka sidaa daraaddeed 305 meelood ayaa qur-aanka dhexdiisa erayga lafdulhuda uu ku soo arooray macnaha farabadnaantay taasi muujinaysa taasoo markaa 28 weji u taagan lafdulhuda isagoo 28 macno leh ayuu 305 meelood ku soo arooray qur-aanka dhexdiisa 260 suuradood marka xikmadda loogu talagalay kitaabku inay tahay dadka inuu jaheeyo oo uu hanuuno min dowladooda ilaa qoyskooda ilaa qofkooda ayaad halkaa ka arkaysa lafdulhuda ama erayga hanuunku macnayaashuu bixiyo dhowr 28 waji qaar ka mid a haddaynu ka soo qaadanno waxaa ka mid a mararka qaarkood thabaad buu noqdaa eraygu sugnaasho ihdina siraad almustaqiim ilaahay uu nagu sugweeyey jidka toosa bayaan buu noqdaa mararka qaar hanuunku waa hanuunoo macnihiisu yahay bayaan sida halkan oo kale mararka qaarkood eraygani rasuulkaabuu noqdaa faimaa ya'tiyannakum minnii hudaa hadduu rasuul idiin yimaadee culimada ku fasireen rasuulka laftiisi dee hanuun buu la socdaa marka hanuun baaba loo bixiyeyba mararka qaarkood sunnada iyo dariiqa saxda ah ayaa looga jeedaa hanuunka ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadi sunnadooda nebiyadaa hore jidkii wanaagsanaa ay mareen nebi maxamedow kaga dayo hanuunku qur-aanka dhexdiisa mararka qaar kood buu noqdaa islaax iyo hagaajin ilaa hanuunkun baa wax lagu hagaajiyaaye wax kaloo hagaagayaa ma jiro hanuun alleh la-aanti dalika liyaclama annii lam akhun wa anna allaha laa yahdii kayd alkhaa'iniin dadka had iyo jeer khaa'iniinta ilaahay arrimahooda oo dhan wuu kharibaa ma hagaajiyo yeedh buu noqdaa mararka qaarkood iyo baaq
walikulli qawmin haad, ummad waliba waxay leedahay mid daaciya oo u yeedhaya oo rasuula. Iimaan buu noqdaa ereygan qur-aanka dhexdiisa mararka qaarkood. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Hanu muminiin bay ahaa qolyihii asxaabulkahf dhallinyaro ah, anna huda baanu kordhiyay baa ilahay uri alhuda, iimaan baanu kordhiyay. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa ilhaan qofka ilaahay uu ku jaheeyo oo uu ku hago ama xayawaankaba wixii dantiisa ah. Qaala rabbuna alladii acطaa kula shayin khalqahu thumma hada. Thumma hada, ilaahay shay walba intuu abuuray xataa xayawaanka ayaa wuxuu ku hagay, ku ilhaabiyuu, ku abuuray wixii dantiisa, siduu arsaaqada u doonanayo, siduu isu difaaciyaba. Geerida islaanimo lagu dhinto ayaa qur-aanku u isticmaalaa mararka qaarkood ereygan hanuunka ah, wa innii la ghaffaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thumma ihtadaa, kadibna sidaa ku dhinta. Mararka qaarkood towxiid ayuu noqdaa. Qaaluu inna ttabici lhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Inna ttabici lhudaa, haddaanu towxiidka raacno, gaaladu waxay leeyihiin nimankii carbeeda nebi maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen hanuunka waxaa noo diidaya, haddaanu hanuunka raacno dee waaba nala halqafayaa, dad baana kala goosanaya, waana laga guuraysanaya. Guuldarrada iyo fulaynimada ayay ka mid tahay iimaan la-aantu ay leedahay. Qur-aanku mararka qaarkood buu ereygan hanuunka u isticmaalaa tawraad. Walaqad aataynaa muusa alhudaa, tawraad baan siiyey baa ilaahay. 28-ka waji ee ereygan qur-aanka dhexdiisa u yimaada ama ku soo arooro kuwayaalahaasaa ka mid ah, tusaale un baynu uga jeednaa in erey macno keliya lihi uu noqon ka macnayaal badan yeelan kara qur-aanka dhexdiisa, laakiin marka la eego wuxuu isugu soo buyashudmayaa un wanaagga ilaahay addoommahan uu la doonayo markuu kutubna usoo dejiyey, rusulna usoo diray. Hudan lilmuttaqiin, waxa isweydiin leh oo qur-aanka kariimka ah, miyaanu hanuunun ahayn dadkoo dhan? Maxaa ilaahay ugu gooni yeelay? Kuwa taqwada lahum, waxaa loogu gooni yeelayaa halkan. Dee dadka hanuunka ka faa'iidaysta kitaabkani leeyahay waa la yaqaanka ilaahay ka cabsada, kuwa kale maba arkaanba. Kuwa kale way aftaagayaano way indhalay oo maba muuqanayaba hanuun kitaabka u leh. Saa daraaddeed ba dee ciddii hanuunkiisa ka faa'iidaysatuun baa waxay noqdeen kuwii loogu talagalay. Dadka haddaba sifooyin bay leeyihiin, sifooyin shana ama aan idhaahna tilmaamo ay caan ku yihiin dadka alla yaqaanka ilaahay ka cabsada. Tilmaamahooda la doonayo inaynu yeelanno ee aynu ku dhaqanno ayaa ilaahay halkan inoo caddaynaya. فيقول ربنا إلهي وحول الذين كوي وي يؤمنون بالغيب وحم قم به رمايا ويقيمون الصلاة صلاة نوي أوغان ومما رزقناهم ينفقون وحي أن كو أرساقنا معنى وحي أن حول إي أدون سينين ينفقون وحبي كبحيا والذين يؤمنون وكو الرمينية إن رمايا بما أنزل إليك waxyiga lagugu soo dejiyey qur-aan iyo xadiidba, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii la soo dejiyey adiga hortaa, wa bil aakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kalsooni weyn bay ku qabaane, kama shakisana mana diidana. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku dul sugan yihiin ilaahooda xaggiisa ay ka heleen. Wa ulaa'ika kuwaasoo keliya humul muflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Marka tilmaamaha dadka laga helay dadkaasaa ku intifaacay oo ka faa'iidaystay kitaabkani hanuunku lahaa, sidaa ilaahayba ka markhaati kacay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaa laga sahay qaataa guul ama guuldarro, kuwaasaa guusha kala tegay adduunyada. Adduunkan kuwa guusha kala dhaadhacee guulaystay waa kuwa tilmaamaha leh, waa caqiidadii wanaagsanayd, waa camalkii fiicnaa, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii, waxa weeye deeqsinimadii, wanaaggii qofka looga baahnaa intuu ifkan joogo oo dhan bay aayaadku koobsanayaan. Qaybkay rumeeyaan qaybka,
dadku way kala duwan yihiin. Cidda qaybka rumaysana waa cid aragti dheer, cidda qaybka aan rumayna waa qof aragti gaaban. Indheergarad iyo indhowgarad soomaad maqal adduunka imika si kale loo fasiro. Indheergaradku waa dadka qaybka rumeeya, waxaanay arkayn bay ku qanciyeen inay rumeeyeen, markaasay u diyaar garoobeen oo camal falan. Kaasaa indheergarad, kaasaana aqoonyahana, kii kalena waa indhowgarad weeye. Mar hadduu maraya itaabsiin waxa alla wuxuu muuqdaaba ma jiro. Qaybku waa ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu naga qarsoonyahay. Waa jannada iyo waxa ku sugan aynu u jibaysanna, waa naaraha iyo waxa ku sugan aynu ka baqayno, waa xisaabta, waa suurta, waa malaa'igta inaga qarsoon, waa jimanka, wax alla waxaasoo dhan waa qaybki. Shay kasta oo qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen oo adduun iyo aakhira mid kastaba ha joogee, aynaan arkaynin aynu haddana ku qanacnay oo aynu ku u hawlgallay, waxa weeye qaybkaasu soo galaya. Ammaan wey alladiina yu'minuuna bilqayb. Waa sifada ugu horreysa mu'miniintu leeyihin. Marka haddaad aragta dadku oo ka shakisan qaybka qur-aanku sheegay, qaybkii hore, qaybka soo socda, qaybka aakhiro, dad ka shakisan haddaad aragto oo wiswisan oo cagataalaynay, iimaanku u qooman yihin, iimaankiisaa qooman. Casrigan aynu joogno dad badan baa ka hadlo oo yidhahda kaasi ma jiro, kaasi ma jiro, jinku ma jiro, malaa'igtu ma jiro, janna ma jirto, naari ma jirto, iimaanka oo qooman unbay sheegaysa. Ilaan ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta inay qaybka rumeeyaan. Wayuqiimuuna asalaah, salaadana way ogaan, dee diin la-aan weye salaad la-aane. Dadku inay diintu u aroosan tahay oo diinta ay u helay inay jecel yihiin oo ilaahay ku xidhan yihin, maxaa ka markhaatiya inay salaaddu u aroosan tahay oo ay u oogan tahay. Iqaamadu waxa weeye wayuqiimuuna asalaah, salaaday xaqeedii marayaan. Ma kala hadha cibaadadu iyo way noocyo badan tahay, xidhiirka alle markay saa u wanaajiyeen xidhiirka addoommahana way wanaajiyaan. Waa mima rasaqnaahum yunfiquun, mujtamac yatakaamal bacduhu bacda, wadad isdhammaystiraya oo isu gurmanaya oo iscaawinaya oo ku qanacsan walaalkiisa ag jooga haddaanu wax noqonin inaanu isaguna waxba noqonayni. Takaafur ijtimaaciyay leeyna way isku xidhanyihin, way isxil qaadaan. Marka wixii aan siiyey wax ka bixiyaan baa ilaahay, sakadii bay noqonaysa oo nafaqadii waajib, masaariiftii waajibka ahayd bay noqonaysa oo sadaqadii sunnaha ahayd bay noqonaysa. Deeqdu ama waxa la bixiyaa marna waa waajib marna waa sunne, labada qayboodba way noqonaysa. Dhinac kolkaad ka eegto aayaddu waxay nagu dhiirigelinaysa, waxaynu isugu adkayna waxaynu hayno inaanu jirinba, leannahu laba arrimood baa taa inaga caawinayo. Marka hore dee waxaan ilaahay baa ina siiyey, wamimaa rasaqnaahum, annagaa siinay baa ilaahay u leeyahay. Adigu xoog iyo xirfadaad leedahay kumaad keenina waa cadiya ilaahay uu ku siiyey. Waxaad haysay xoola ah ee cilmiya, ee cudud iyo awooda, inta waxbaa laga bixiyaa. Marka labaad waxaa kaa saacidaya mintu, ereygu waa tabciidiya, wamimaa rasaqnaahum waa wax yar. Bal waxaad u fiirsataa sakada inta laynagu waajibiyey, boqolkiiba laba iyo badh, toddobiyo sagaashan iyo badhna waxa lagu hayso. Si kale haddii loo dhigo, xoolahaago afartan meelood loo qaybiyey ayaa lagu leeyahay meelna bix, sagaal iyo soddon na hayso. Marka hunguri weynaanteenna waxaynu sii eegaynaa midhka afartanaad ama labiyo barhkaa ayaynu sii eegaynaa, inta kale ma sii eegaynin. Laakiin waxaan ahayd markaad isqancinayso, shaydaanku wuhaa wallaahi doolarkii iyo dahabkaad bixisa wuu badan yahay, geelaad bixisa wuu badan yahay. Waxyaabaad ku qancinaysa waxaa ka mid a inaad tidhaahdo inta ii hadhaaba ka daranba, haddaad adigu inta ay tustay inta ii hadhay ayaa ka badanba inaad tidhaahdaa muhiima. Wamimaa rasaqnaahum yunfiquun, marka bakhaylnimada dhabta ahi waxa weeye wixii ilaahay uu ku siiyey waajibkii inaad ka bixin weyn. Halkaa waxaynu ku haynaa saddex tilmaamood oo ay leeyihiin awliyada ilaahay. Way dhacdaa marar badan dad ka mida bulshada Islaamka ama ummaddeennaba oo sakada ku bakhayla. Haddaanu qofku saka bixinin oona salaad bixin, sakadii bixinin oo salaad tukanaynin, xagguu ku faylayaa? Xaggii lagu ogyahay? Xoolihiisu way iscunayaano, way baaba'ayaano, way baraka beelayaan. Goor dambuun baa isagoo khasaaray oo madaxa xoqanaya la arkaya, laakiin meel laga raacay muu garan. Marka sakada waa in maalka laga safeeya, haddii kale way baabiinaysa. Tilmaanta afraad ay leeyihin awliyada ilaahay la doonaya inaynu sidooda noqonaa waxa weeye, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk
وما أنزل من قبلك وحي رمينيا وحي لغو سودة جي نبي محمد إيا كتبتي لسودة جي أديك هرطا إيمان كانوا إيمان قرادة قيمها بضان قروح بضان لقد وانا يقفك مؤمن كا سورة آخر كذا نايل هاي وحكوة ماري أولياء دي سكوة ماري يضدك إيمان كودوا ناكسين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله انت صار اسرعنا يا وايمان لما يسترن قبيالدي احتونا ان لهين الهي كتبتي سيو دمن ودا رومايناي رسوشي سينا وين ودا رومايناي ددك حتى دينها كلا له لو ما هيتا ميد ولا و خله دين غارن رومايستا نبي غارن وان رومايستا انت وخي كسو هارين ما اقوسن من اعتراف سن من رومايناو لكن دينها السماوي جوردن قف كمؤمن كا هو رميسيه كتبتي بو رميسيه رسوشي الهي بو رميسيه سيده حق او شيغينا وا رميسنا بما انزل اليك وحا نبي محمد لغو سو دجيه وحا كميدا قران كان اينو هين وحا كميدا احاديث سي حكمته وكسي دردار بين النبي عليه الصلاه والسلام خلو حلا يابا اخر الزمان مد رغي او اسك دبراي او لغت تاغي سريرتيس اسك فوشن inu dafiru yiraahdo war anagu quraanka un baano qaadanayna waxa kale iyo hadisyada aan sheegaysan ma ogin hadda inu marayna inu arkayna hadda waxa jira dad badan oo muslimna sheeganaya xadiidki nabi maxamed ee diidan calayhi salaatu wasalaam wana sidr tuqaf dalilka qadciga iyo nusuusta saxiixa sariixa diido waa ku gaalobaya ilaahay ba shaabadeeyay ilaahay ba ogolaaday ilaahay ba in amrayna in raacna وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى نبي ربيتان كيسا كما هذا وحي شغل ما وحي وحي وي سغنا وحي الله وحا ليسي القران ومثله معه قران كان وا ليسي وحي كلو لميدنا وا ليسي وحديث صحيح النبي صلى الله عليه الصلاه والسلام دي حديث لديده دي دينتي با لديده صلاه الهي وا كاس اقيم الصلاه لكن وقت غير وا غورما وا ام سرق عضوض salaadu maxay ku kala duwan yihiin ya ka waramay taa di hadiiska nabiga calaadeey alayhi salaatu wasalaam quraan waxbu si mujmala ama si guud buu in badan u sheega laakiin ahadiithuna way iftiiminays marka diinta ka tagun bay la mid tahay dadka diida hadiiska rasuulka sallallahu alayhi wasalaam wama unzila min qablik kutubta inaga horeysay soo intoodi inuu ilaahay soo dajiyo nabiyada ku soo dajiyo waa rumaysana intii xaqaha ka taalana waa rumaysana laakiin de wixii la bedelay wixii baadil ku jira waa diidana way inuu haya taama aqbalayna waa diidana waakiin nabi wulaha alayhi salaatu wasalaam tawraad markii ay yahuud u keeneen intuu barkima uu ku fadhiyay nabigu ka kacay isagoo ixtiraamaya kitaabka ayuu dul saaray markaa wuxuu yiri tawraad ay waa ku rumaysna kitaabkii tawraad haddaad ilaahay ku soo dajiyeena waa rumaysta adigana waan ku rumaysta marka si guud baa loo rumaynaya laakiin wixii baad ilaahay ku jira waa ka bari noqonayna wabil aakhiratuhum yuqinun aakhira ghaib ka horana way soo galays aakhira iyadoo xagga hore soo galays haddana ilaahay uu ku soo celiya aakhiray rumaysayn aakhiray rumaysayn aakhiray tafsiibay marays dadka malaaxidada casrigan aynu joogno marka la ilaaw dadku xagee ka yimaadeen وحي كيما دنبيلين أرحام تدفع وأرض تبلع وربهم رئيسهم درحهم كهوية ذنبا صوت وريبين لول كنو اللقاء يا واللواية إله هدات كنو أكل بكي مدح ذو ده وركي شوعية دي ملاحدة ذو انت سوق أرورا أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون هنون بيكوا سكو سكين qofka hanuun helay ha ugu mahadnaq ilaahay buu ka helay min rabbi iska dheeli kartid uu hanuun laakiin waxa iyaduna hanuun nicma kala waafajinta ilaahay ku waafajiyo min rabbi waxa aayada laga fahmayaa lafdu calaa ay faa'ideeyneysa de qofku marna hanuunka dhinac buu ka taagan yahay wa min annaas ma ya'budu allaha ala harfi dhinac buu ka taagan yahay marna tamakkana calayhi uu ku xasilay uu ku degay calaa macnahaas ay tamakkun bay muujinaysaa sida gaariga loo fuulo sida kursiga loogu fadhiyo nimankaasi hanuunkii la ordayay ilaa aakhira gaarsiinayay ku sugan
شنتاس فوبين كود دال إنسان وهنون كاوه الله ليبان تانوه الله إلهي سبحانه وتعالى وضدك وبلن قاضي والله سبحانه وتعالى على الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم أما بعد قال الله تعالى وسورة البقرة آية الحاد بين كبل آبين قال الله تعالى إلى هيوحور إن الذين كفروا كوي قالوا سواء عليهم يقوح اسكم إذا أأنذرتهم إن أددكتو أم لم تنذرهم إن أددكتو واسكم إذا لا يؤمنون الرومين مايا ختم الله إلى هيوح الضبوري دم كرقي على قلوبهم قلبي ذودي وعلى سمعهم يبقى الكود وعلى أبصارهم إن دهو دين وحصارا غشاوة ضبال أي الدم كواه ولهم وحي ليهن عذاب عظيم عذاب وين بيليه مركا انتا سوى طلابة قادين عذاب كاسو إلهي ودياري ضدك الدنيا دان كن نولي والله بقى يبضل القرآن كنا مركا وحويمي ضدك الله الضيو إنه حقيقة ذو ذي قيبه ذي نوجا ورما قار كود ذي نكود ذي قار كود ذي نكفوا عن لبقى يبود بكسو أورورا يانا قال يا إسلام لبضع سامر كا أي نكسو ورما أي ذا هراء إلى هاي نقص عشر حي ضد كي مسلم كها يسيفون كود أمام مؤمنين تي تلمامها إلى هاي شن أي ضد بين كسارة قال ذي بوحس أصي قيب سمين لبقى يبود bid xumaantiisii gaalnimadiisii la bareerayo iska cataystay oo kaafir layda iyo mid kale oo fulaynima ay ku jirto gaalnima iyo fulaynima iyo naxli buu isku darayo gaalnimadii ba ku helan oo uu qarsanaya dadka wuxuu u muujisanayaa islaanimo iyo wanaag laakiin gaalnimu qarsanaya marka labadan aayadood ee soo horeeya حيلهاي وكوا رما يا قال كي قال لي ماذا موجستي إياه تلمان تي سفاش حنا ولاي هاي إياه واحد جوابه إلهاي كوا على مرينا يوم دوري طبعا كأيضاد إصاص على تقريبا لا استحية طبعا كأيضاد إصاص على منافق أما منافقين أيه إلهاي حالة هذا وكوا رما يا تاسو مركا كوا موجين إصاص كوا عضينيس مرول با qofka khatarta badan inuu mudan yahay in aad looga digo oo sida aynu u soo xuseynay yahuudaba quraanka suurada in badan ilaahay uga hadlay munaafiqiina aad buu quraanka u dhigdhigayo tilmaamihiisa uga waramayo 12 ka aayadood munaafiqiinta bay soo bandhigayaan mawaaqiftooda iyo aragtiyahooda iyo murankooda iyo gaalnimadooda waanay mudan yihiin oo wixii had iyo jeer ku muuqda deewad iska arkaysa cadawga muuqda waad arkaysa libaax iyo libaax aamusay kala sheegay Soomaalidu ka ciyaawab ku ogaysi laakiin kan aamusay hoostun ka soo galay mar qura kulliqaya ka u darani waa innal ladina kafaru kuwi gaalobay kufriga iyo gaalnimada waxa la yiraahdaa bimaa kafara bimaana satara wa wa asturay waxaan asturmayn buu gaalku isku deeyeen oo asturo وحقه افتيما يسد قرحه ذا وافتيما يا ساد رادد بروح الله ما قاعد ينوب بحنا هنا وحوي قالك وحق طبال وحسكودي يا حق يا مغضين الطباله أو قريه وكاس إن فربنا سكودي يا ليطفئ نور الله بأفواههم أفكار لقو بختينا يا فعل كار لقو بختينا يا لكن ما بختين إن الذين كفروا tayis bayl house samaynaya qos uka qosinaya dadku mar haday mowqif ka qaateen halka ay taageen nabi maxamed iskaga qos hadaad u digtiya hadaanad u digin baa isku mid iiman male dar ilaahay og yahay oo isagu ka warkeenay way waxa marka aayadu ay cadeysay hadii ay dhacdo dadku inay talaabada qaadaan oo diinta ay ku gacan saydaan ay diidan oo wacdigiya waanadu ay mari weeydo cilad ba jirta cilladaas waa maxay
إلهي بعد ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة قفك أدركتين حق مري لايه وحريه وقفليه ختم قوة الضبال حي إلهي وقيسين يا وكشبها يا ويل حرال الضبال يا قلي مرك قلبي وويل وله مدارك وحلايا وحيابة وحصو قبطه وحصو قبطه بلايه وأرقي هي مقلك لما ذي بوي حرمين دين لان توحي لا ذي بقى الآن يا إن الله آن مركا قلبي يا ميلي وحسو قبنا يا بوي حرمين تاساو حقوع وحيقوع عن تاي إن حقا شعلان ويا رمينا ويا ولهم عذاب أليم نتيجة دي وي عذاب كاكلول أي ولهم عذاب عظيم عذاب وين أي لي مركا آياتك فوائدك أي ليهين وحكم إذا قفك بني آدم كاهي مركا هدية شروانة ذو أي أنفعي ويدو وأين نقرنين وبكاية عذر كوين قفك كل عانة وإيمان لأنت مركا بكان كاوين عافمات كيسة ورات سدا كل هدو الدرامة وانا ذا إيا وحشاب إنا نوح معنا وسمينين بكان كيسو وين كل بقيرة دي سيئة جبادي سوينتي لاكتها أيا أما دي لقبوا يتقف بكوي محل الوعي القلوب ما لها الضدك وأنا ذو أي كسامة يساوى قلبك وحيابه إنه كفا إذا يستنى إنه حكم إذا قفك بني آدم كاي مرك هدية شر إساقو دورت حمانة إلهينا وأصيب بضياء سلا إلهي بو آيات دكو عدي فلما زاغ وأزاغ الله قلوبهم وبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية وقفك يصيدرك وصيفك هذا قال الله تعالى ومن الناس ضدك وحكم ذبا إلهي لمن يقول بذرنا يا آمنا بالله إلهي بأن رميني وباليوم الآخر مالك التنبي آخرنا وأن رميني وما هم بمؤمنين هو إيمان لنا معها ومنافقين تبا هل كانت المامة هذا إلهي وكب العضية سورة دنبا شرتو سورة المنافقون لإلهة سورة هذا قول رمي كمتها سورة البقرة وسورة النساء وسورة التوبة المامة منافقين تبا كدونيس منافق مر والبوش وغاية هل كاسد برايات دي سكدة ونيس وربحين هذا الشنة إلهي بأقوانك سبحانه وتعالى منافقين تو عهدك مدنك أما وقتك النبي عليه الصلاة والسلام مدينة وشوغة أي صوبتين هاي بدي أودي دولة نماء شرطة وقتك أما دولة إسلام كأساسنتي أي إني واجهان كهر إمادان وبرير كروائين إسلام نمارا ويسكا موجستين قال نمارا ويقرصدين ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر ويا شهادة نيا هذا مؤمنين معه مركات وحي نوع عطينا يسا إن أفكأون لقى الشهادة وأنا قلبي قارس سنين إيمان لما يدار قف أفك كا الشهادة نيا أي هذا لو قرى يا إن أنا إيمان هين إيمان لهين كل هدي أنا عمل كينا لهين عقيدة دينا لهين رومينتي ملها فعل كينا ملها وأشهادة كليه وكيل هاي كديده سبحانه وتعالى ركا الايمان ما وقر في القلب وصدقه العمل قلبك كسق ما يقول كان لا دواق يا حبنها لا لا موجينيا نفاق اما منافق نمدو مرنا وحي نقطا عقدي او قلبك قفكو قال كيا مرنا قفكو وقف اسلاما لكن دقن كيسا قلوعن واستامه يا علامته منافق لي نفاق عملي ما لنا وكان النبي يقولها عليه الصلاة والسلام قفكو مركو دودة يهدو بادل كود دودة مركو ورمى يهدو بانشيغ مركو بلنقاض هدو كبحو ونفاق آية المنافق الثلاث رواية كقار كود مدى أفر بي شيغيس مركو قفكو أشهدان يهدو لغا كان لي هدو قف مؤمنو إلهي رميسان نفاق عملي يوي وعمل كي سيوي حماني ساوي ناقصيني سا عبادة دي سيوي حيو وذي وردم ودين تسير دعوة قاريوية لكن هديه قلبك قال كيه خلاص وحو أفكا كيه هذا وحبك وقما في الله
يخادعون الله إلهي بخيامين يا والذين آمنوا يدتك مؤمنين تهانا وحيس كدينين خياميان وما يخدعون ما خيامين يا إلا أنفسهم نفهذن بخيامين يا منافقين وما يشعرون ما نقرن يا خداع خيام هذا وحلا إلى هذا قفك أو وح ونكسن موجستة وحنا قرصنا يا طبعا يجون أوصلا مرك إلهي ما خيامين كرنا سبحانه وتعالى لكن مرك إسلام ما موجستين إن جونا إنه ظاهر كيا مقال كحكومة إنه إيه دل كي يحول هذي ولا قادة إنه كديني إيه إلهينا أنو ولا نين هلا الله يو وحيسود لجنب نمن إلهي خيامي يو رسول كي خيامي يو مؤمنين تي خيامي يو مراد كودي حماكو عيشي هي كده جين لكن إلهي لجنب ما هو ستوسو لما نخيامي سبحانه وتعالى نفتوه أم بخيامينا يا من قرنا يا ها قفك بني آدم كاي هديه حمان سمايو دربك يسوق كصور رايا لنعنا وما دافين وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون الله وحده والمك ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله قفك هدو حمان يشرق السمايو استجع أيان دافين أيك كوبنت في قلوبهم مرض قلبي جود عذر باتشيفة قلبي جود عذر باكشرة فزادهم الله مرضا إلهينا عذر كلو كري ولهم عذاب أليم عذاب كل البيلين بما كانوا يكذبون بين انت حق بينين درادي عذر كداو نوعية بدين عذر شركة كدعا يمد روح كدعا عذر كودا نواكي قلبي جاي روح كدعا هبا يسكع عطالي هبا يسكع حوقوي نادي هبا يسكع في مشارين بها هذا سيد القرآن كإلهي كسي فيه ونمن حق بدن بها هذا وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم أن يقولوا تسمع لقولهم لكن هذا عذر كي دلاغة هابا هيو قال لما وقلبك قلبك كبك هدي قفك وقلبك عافمال قبع عذرك شرك وحبا ما يالو استقبل كيس آخره أجري وحكوها ليا عذرك شرك تابع المريب كيها ليا مصيبة وحي آيات عدين إيسا قفك بني آدم كي مركو حمان دورتو إلهي نوسي كرليني معصية معصية كوليبتا معصيه هذا دم بكل عضه ميت كلا يكون سيد بس سيد آية حس سيد آية دا هراء أي نص آخرنا وإذا قيل اللهم مرك الله قول هذا مرافقين تلا تفسدوا في الأرض لولك حميننا قالوا حيله إنما نحن مصلحون أن وحنا نكوها جاتنيا ألا إنهم يجهم يجو المفسدون وأكوح خربا ولكن لا يشعرون ما قرنين لقن كمنافقين تأيه هذا اللذود إلى هاي بأينا برأي سبحانه وتعالى منافقين تا وقت جدا با إن كوبان وهبلا الله قعيمي لكن سيقود وقت جيه رحب الله قمشي وشدد وحوي مواصفات كي تلماما دي هبل برقال الشيق إلى هاي القرآن كهبل إيه هبل إيه هبل إيه هبل إيه هبل لها تطبضن وحي وفهم لها إيه على بعضها المنافق نبدو إن هبل لذا سونكو كورني ووحي أرن لها إن على بعضها برجاس ضد كاسالة هاي المنافق نبدو إن هي تلمامه هي كواسكو كورني قرآن كمر كاو حشر حياة وصابن دقيا تلمام تلمان تعيد إلا جهرا عذر كوي قبطه بلوفيرس منافق يجعلك يسقط دل يدد بخربية أيه حشيعنا يا إنه وحصلاحنا يه جاتيني لبعض رماد وامد إنه أرك يوحى إنه حماية أدب تنوع عن أتميه وأجانب دون يدك إنه هلايو يني بس بكتهاي ولكن لا يشعرون ويسقوا جاهلة وسوها يستين وسحية يسقوا خلطان وسوها يستين وحق سوية لبعض رماد بين قنكر وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض يا أورانية نبي قا أورانية أصحاب تا أورانية عدي وأنا قطع أورانية ولوكا خربين لوكا محلقو خربة لوك واحد لوك خريبة قال لماذا يا منافق لماذا كوكا قفكو هاتو قال لماذا ده وحمام مصلح من نقن كرا هرمر مكاني كرا وحرمرها وكاني كرا هذا كضادة مشلو دلك يدتك يدنيدو يحيوانك وحوه هرية خرابية أبارها كوكانا عذرها كوكانا عرضه الله كانا
waxa weeye ilaahay oo la diido subxaana wa tacaala. Qaaluu innamaa naxnu muslixuun, bal gaalada eeg warbixintay samaynayaan, warbixintoodu waa wax wal oo wanaagsanba annagaa leh, wax wal oo wanaagsan annagaa leh. Waxa xaggooda ka soo fulaa waa wax caalamiya, waa wax fiican, waa wax horumar leh, waa wax ilbaxnimo leh. innamaa naxnu muslixuun wey. Laakiin jawaabtu ilaahay bixiyeba cajiiba, alaa innahum humu lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Saddex jeer buu ayaa aayaddaasi adagta, erayga alaa adkaan buu tusinayaa, innadu adkaan bay tusinaysaa, damiiru lfasli iyo hum. Saddex jeer baa ilaahay uu adkeeyey inay kuwaasi yihiin kuwa wax kharibaya. Siduu ilaahay u jawaabay iyo sida hadalka u yidhaahdeen baa kala duwan. Hadday odhan lahaayeen xasri wuu jiraa, laakiin xasrigoodaasi maaha mid shaamil ah, waa mid naaqis. Hadday odhan lahaayeen innamaa naxnu lmuslixuun oo ali ku jiri lahay, macnuhu wuxuu noqon lahaa dadka wax hagaajiya waa annaga, sidaa iminka uma taallo. Maadaama muslixuuna nakirata waxay u taallaa annaga xaaladda iyadu, cid kale kamaanu warramine, waa inaan wax hagaajinno. Dadko dhan annagu baa wax hagaajinno maaha, laakiin waxay leeyihiin annagu dhaqankaanu hadda leenahay ifsaad maaha, waa islaax. Toodun bay ka jawaabeen, ilaahayna tu guud buu ka jawaabay oo waxa uhi innahum humu lmufsiduun. Haddaad mufsi doonayso waa iyaga un, cidda keliyahee wax islaaxisaa. Inaanay iyaga ahayn ba hadalkooda laga fahmayay, laakiin halkan waxaa laga fahmayaa cidda keliya wax fasahaadisa, wax kharibta, inay tahay diin laawayaasha iyo munaafiqiinta. Oo halkii muslixuuna ay ka ahayd mufsiduuna kama aha, imika waa almufsiduuna. Marka la isku daro munaafiqiya gaal, kuwa wax kariba waa kuwaasuun. alaa innahum humu lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Halkii hore waxay ahayd laa tufsiduu fil ardi, tani way kasii xeel dheertay. Dalkay kharibayaan oo dadkay kharibayaan oo wax waloo ilaahay uu doono inay ummaddu ku badbaadaba, kuwaas way ka kharaabiyeen. Marka sidaasiibaa qur-aanka kariimka ilaahay inooga digayaa khatarta ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Had walbana calaamadaha lagu qiyaasaya waa kuwa qur-aanku ina baray. Mawaaqiftooda iyo aragtidoodu waa inay isla saxan yihiin, inay isla saxan yihiin oo isla toosan yihiin, oo xumaantu ay la wanaagsan tahay oo ay xayaysiinayaan. Marka ilaahay baa tilmaanta laga qaadanaya, iyaga lagama qaadanayo. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.